ta muriyada Soomaaliland ee Hargeysa iyo waliba hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland oo iskaashanaya ayaa saaka halkan ka raday 100 qoys oo kamid ah dadka deganaa dhaamkan daami ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa dadkan oo in muddo halkan deganaa waxay ku qabeen dhibaatooyin kala duwan iyagoo khatar ugu jiray maadaama ay yihiin dad isku dhowdhow oo isku raran ah in uu dab qabsado iyo sidoo kale khatarta biyaha oo ugu jiraan waqtiyada uu roobku soo do'o ama uu baldigan buuxsamo in fatahaado ay dhibaateeyaan ugu horeen waxa halkan ka hadlay saaka dadka laga rarayay xildhibaan Cabdirus Cabdisamed oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaanu halkan u taaganahay hawshii raritaanka 100 qoys oo ku hareereysnaa baldiga daami iyadoo oo dhibaato badan in ay hore uga soo gaadhay maanta bilowgeysii la bilaabay in la raro kadibna meeshii la dejin lahaana loo qorsheeyay lana dejinayo qof walbana wixii loo furfuray loo dhisayo halkaasna ay kaga raysan doonaan lana dejiyey meel ay hanti u leeyihiin marka ummadda baldiga daami waxaan ugu bishaareynaynaa in ay ka raysanayaan halistii iyo dhibaatadii iyo bahaladii ay goor walba ka cabanayeen Cabdifatax Maxamed Xaashi waa hoggaanka howlgelinta ee ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland isaguna saaka halkan dadka laga rarayay ayuu ka hadlay anigoo ku hadlay magaca ciidanka dabdamiska qaranka waxa maanta culays weyn oo la saarnaa oo runtii har iyo habeen aan heegan ugu jirnay hadduu dhibic yaro roob soo do'o baqasho aan u qabno baliga iyo dadka ag degan culays weyn baa maanta naga dhacay culayska weyn oo ah habeen wal oo roob ku do'o kormeer baan ku soo sameyn jirnay waan ka walheli jirnay heegan buuxaan u geli jirnay annagoo marka horeba afraadka saaxiib ku jira marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa dadweynaha ee ku jiray riskiga ee maanta laga rarayo oo meel wacan oo ku habboon la geynayo oo maanta aanan u baqayn alxamdulillah rabbil caalamiin cudur ahaan iyo ciid ahaan annagoo marka horeba gacan ka mid ah dowladda hoose waan la garab taagnay waana soo dhaweynaa alxamdulillah rabbil caalamiin maxamuud yuusuf cali agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa isaguna saaka halkan kelmadiisa ka yidhi isagoo maxamuud sheegay in muddo la soo qorsheynayay sidii dadkan loo rari lahaa isla markaana loogu rari lahaa dhul ay iyagu iska leeyihiin maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 8-aad 2023-ka waxaa halkan laga rarayaa 100 qoys oo deganaa dhaamka daami 100 qoys oo muddo dheer qaylodhaan iyo dhawaaq dheer laga jeedinayay maanta waxaa ilaahay mahadiyay kul haddii ay tahay halkii u dambeysay maanta lagu guuleystay rarkii waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa oo aan odhan karo xaqiiqatan waxay wadaa dee hawl iyadoo loo igmaday haddana oo ay mas-uuliyadoodii tahay haddana aad odhan karto waxay wadaan hawl kax baaxad weynba xadigii amba hawshii ay wadeen ay qorshahoodu ahaa oo sida ay u taabashaynayaan iyo siday dhammaan shaqaalahooda min madax ilaa mas-uuliyiin uga soo qayb gelayaan hawshani waxay ahayd hawl iskaashi oo muddo badan la soo waday waxaa inagala qayb noqonaya hay-adaha la sheegay caalamiga iyo maayrada iyo barnaamijka hore loo sheegay dowladda hoose dadaalka shanta caasimadood iyo hawsha ay gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana ku hambalyeynaynaa kamid a dadkii halkan laga rarayay ayaa iyaguna saaka ka dareen celiyay siday ugu faraxsan yihiin in goobtan laga raro sannado badan oo ay halkan deganaayeen isla markaana loo raro goobo amaba dhul iyagu iska leeyihiin oo hadda wixii ka dambeeya ay deganaan doonaan waxaan way mahadsan tahay cimrigeenna sii jirtaan leenay maayarka iyo agaasimaha iyo dowladda hoose shaqaalihiisaas boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin si wacan oo wanaagsanna way noo rareen kaneeco iyo dhib iyo dhula-aanna way naga reebeen maanta waxaanan ilaahay mahadnaqaynaa dowladda hoose uu noo soo diray ee ka madaxeeyey maayar cabdikariin iyo agaasimo cali iyo shaqaalihiisa sida firfircoon dadka ula qabtay hawsha marka boqolkiiba boqol waan u mahad celinna ilaahay baa mahadis ka leh marka maanta alxamdulilah rabbil caalamiin farxaddeeda jawigeygu aad buu diiran yahay cabdi jaamac anigoo baliga daami oo la anigoo uska giisiiyo qarmuunkiisa saaka layga raraayo maayarka wacan
عبد الكريم أحمد موقع الدولة دمت حاجية متشيدة بقى الله بركيه الله الراتيو مال ونكسنا يجين يان مال في عنا يجين يان إنك عن قبنا يان إن شاء الله بالله كرين سارك دمبي وقدام بينا ما يركو حيجانك عاصمة جمهورية الصومالي لاني هرجيسا هيا يسوقنا هالكاسكة هادلي سوق أشياء إن دتك ساك هالك لغر رأيو أما بقيسوس كلو دياري يجوبه دي وحبرشة يجوبه عافمات كي يدول يقول أيهين أو هاد وحي كدام بيا يدجنان دونان علاه نقولي أنا نهرنا دتك كحير سنة دام كوين الدامي دتك أسوأ خطر بدن وجوشري بيها دام كاس يدادك هالكامرة دادكاس أو إن بدن لقد ديري حالة دو دا أو صدقي سنة سومالي لان لبيه صدقا سنة سومالي لان شرتبا دام كا خطر وجوشري وحمانتا إلهي إنو سخري أو إنو قوليي إن إنو هاوشا باحد وين لي إن إنو رنو دادكاس أو كاكوبين بقول قويس بقول كا قويس ويدولة دو هوسي أي سي سي dul muxuu ahaa ay ku noolaan karaan oo dhow oo leh access-ki nololeed oo dhan haday noqoto wadadii loo mari lahaa iyo sidoo kale loona diyaariyay goobihii waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyadana sidaas la mid ah ayaa la socdaa